دلك هذا ذات حديد مايو يساق الدنيا دون مايو لا بشر ما مغضي لا بشر مرة سامح حد إلا سامح ما هو وصل أن كذا سوشي كيس ذا كتني أي الآمني أنا ما أعطوك عندي سؤال شه وحيد دعينا يا الله سبحانه وتعالى هرجي سنة أبو خداعي هو أنا أبو خداعي هرجعنا أبو خداعي ده نمن إن أنا محي أنا محان كورة هذاي أنا الدبف فدين تدخودي أنا الدبف فدين هذا يروح يو إيه أمسيهين وضد كلنا لا أمسيه الصومالي أما وقوي هالجوان أما دبته أما هالجن الجوان أمسن بعضهم نهبلون سئيم على بابور لي هذا ولا يغنى هالجن شو برعنا كله محان كورة هي هنتي كله يجمع سكله فمس كله فيل بوئي كان عبد الصغر فيل كاسوة كي وقولي محمد حاجي إبراهيم تقال قولي سي قولي سي وي محمد حاجي إبراهيم تقال مدحون سومالان وي رئيس الوزاري سومالي وي سياسي وغوي وي سياسي سومالي وي كهاد ماي قولي سانو كهاد ماي ماي أنا الكريم بإذن الله الكريم أنا كهرير نفتي داي مصبحي أنا كهين مصبحي مدحون أسنا مقدم بين دانا مجرو تاسان آمي سنة مجرو مدح سمكنا بين دانا SNM dhamaad xeerum inaannu noqonin inaynu ubadkii aanagu in hadeen koono lay ku awooga u ahayn inaan xabad hor leh hadeen inaynu in u dhignay xabad hor leh hadda cusub oo laga yaabo in meel ka dhacdo hadii ay tashan weydana inta la soo riixo oo la soo riixo oo dabada laga soo galo in badal ugu soo fudo oo qoomiyada ka yar Soomaali ay Soomaali qabsadaan markii anigu aan ka hadlayay maalinta aan ka hadlayay waxaan lahaa hadii Ciise maanta loo gurman wakiilka shan u gurman waayo oo Ciise la soo riixo meesha Ciise soo taxayd waxa soo fariisanaysa maxaan ku raadayay horuma soo fariisanaysa meelaha qaar qaba soo fariisanaysa marka la soo riixana isna Soomaali gudaha ka soo galayaa qoxantigu boor mu soo gaaray waan yahay tigtigu soo gaaray tilkashaad mu soo gaaray hargeysu soo gaaray exactly ruuxii anigu maalinta aan sheegay waxa markhaatiga ii furay nin aan baraha bulshada urkiisa ka dhageystay oo intaan sheegay in karo ka badan ba sheegay in Soomaali la soo riixay laba sano oo dhow ka hor in anigu ka hadlay mal uun baan dhageystay waxaan ka sheekeynayay inay wax dhab ah noqdeen oo xaqiiqda ah noqdeen ciisana loo gudbin waayay maxaan ku raaday in meel Soomaali joogto oo boran iyo ma maxaan raay orma kulan dagaalaysa isu gudbin waayeen fiixid iyaga lagu soo wado meel walba soo riixay meel walba soo riixay xaq soo socdaan tan ku bayno imaanin badbaadin soo gariyay intee marka inay Soomaali inay tashato oo qoomiyad xoog la weeyato qoomiyad xoog la noqoto oo labadii hore ee hadda la isku kaleey hadda sideed madaxweyne hadda inay sidoo madaxweyne marinaa inta dib la isugu noqdo labadii horena tashadaan oo tala meel dhigtaan example han midan hadda Somaliland Allah saxad dib ka tag waxaan hadaan ka warar waxa kamid ah warar meel la saxan dib diin xilisaanba oo hammigii Soomaali ay lahayd inay hore u socoto ay lahayd armiba dib sagaal koob iyo sagaal shati wax xilisaan armaan dib ugu noqotaan hadii Somaliland iyadoo sida u degan midan Cali Khalif ninkii loo rajay Allahu naxariistay وشف في عن بوصول لقي يسقي بروفيسور في محام كل هذا أحمد سمحال سمتر وحي كل دوليين سومال لأن لو ذا ليه يحي يعني لسن وصحوي وهوي حديث سومال لأن أي نبض نقطة ورالي وحلوي يحي الله وضن إستو إذن حوق اسكو بقى بسن كرتو إن بقى حوق إذن نقول قبسن كري ويدي إن أنا إذن حوق كما هاي سن كرو إس أقلان شو iyo wada tashi iyo istixgal ba umad wax ku wada wadaagi karta qorshaha hadii la hirgelin lahaa Soomaaliland ma laysan baa la helin lahaa Soomaaliland ma laysan marka la helana Soomaaliland ma laysan Soomaali Soomaaliya ay wada hadal la gelisa wada hadalkaasu waa hubaal hadii Soomaaliland oo midaysan ay Soomaaliya wada hadal wada galaan in wax aad iyo aad u wanaagsan uu heshiisku ka soo bixi doono waan isleeyahay waxaan noqon doonaa federaalkii aan ku haminaynay saddex sano ka two state federaalkii sidee ku soo bixi doon okay halkaas hadii la gaarana Soomaalidi kalena meel ku soo hirato ii helisa burburku inagu kaliya inoo ma qoree
dul burku waa laga yaabaa inuu iska socdo meel la gaari doono oo dabadna Soomaaliya inay iseli doonto markay isheeshona haddii iyagu ay cid wax u dhisan tahay ay meelihi kalena ay waa dee meel iska soo xirmaya la helaya haddii iyagu qabaa'il loo kala fadhiyo meelaha kalena qaar laga yaaba inay qaar burburaanna dee waxayna qaadaya marxaan kule markaa mawjadaas bayna qaadaysa dee oramada ahee maxaan kulay kontonka milyana ee badda raadinaysa dee markaa ina qaadaysa waa inta goor goorta ay Soomaaliya inay tashato ay u baahan tahay oo labadan meelood unba banaane in mawjadaas uu qaato iyagoo qabaa'ila oo qabiil walba dee iska sheegto cid uu sheegto maxaan kulay iska sheegto iyo in waxaynu noqon karnaa qowmiyadda geeska Afrika ugu awoodda badan bay noqon karnaa inay Soomaaliya tashato taladana laga bilaabo Somaliland waxay ku madaysan tahay inay burburin iyaduna waxay ku madaysan tahay waynay heshaa Somaliland qorshe cala khaliifa in la soo celiyo qorshe cala khaliifa in la soo celiyo Soomaaliya haddii midowdana Soomaaliya Somalilandna waxbay Soomaaliya dhigan karaan Soomaaliyana waxay noqon karaan halkii maxaan kurahay lagu soo horinayo cid ugu soo horinaysa 5-30 milyan hadday noqdaan 5-30 milyan aan wax qiimo ahi leeyihiin aanay jirin oo ay canfari hungurayso halkana booran hungurayso ee waxa weeye waxaynu noqonaynaa marka hadda wax dad wax aad yar looga naxo waxa kuu muuqda wax aad looga naxaana way kuu muuqanayaan wax lagu farxaana way kuu muuqanayaan haddii taladeeda la helo waa ka baxay gobolkeena dhib baa ka taagan dagaaladiina soo maray ba hadda ka bilowday qowmiyadaha dagaalamaya qowmiyadaha la rabay dhulkoodii la qabsado hantidoodii la qabsado khayraadkoodii la qabsado waxa hadda ka socda city gobolka city la yiraahdo kilinka shanaad ee ciise lagu wado ee nimanka la yiraahdo maxaan ku rahay caanfurta ay ku wado caanfurta waa qubeyd ballaadhan weeyey saddex dowlad bay ku jirtaa dhibta halka ay ka soo wadaan ee maamulka dilka iyo dhimashada ciise lagu hayo ee la rabay dhulkoodii la qabsado arrin soomaali u yaalla weeye ciise waa qabiil soomaaliyeed weeye qaranka soomaaliyeed iyo qowmada soomaali buu ka mid yahay halkaa waxaa ka soo socda haddii aanay laga feejignaanin oo inta goor goor tahay aanay soomaali u diyaar garoobin arrinkaa waxaa iman doonta in la soo riixo ciise la soo riixo marka la soo riixo jabuuti soo geli markuu jabuuti soo gelo boorama iyo hargeysa soo geli xagga kale kilinka shanaad buu geli dabadna waxaan noqon doonaa qowmiyad qowmiyad ka yar ay qabsatay inana waxaanu maraynaa hal dowlad oo hal madaxweyne la ayaynu ahayn toog sideed madaxweynenu marinawaayahay sideed madaxweyne marayaan waxaan ku soo koobayaa soo koobaa la yidhiye taa horta aan u taaganahay ee ka weyn ee ugu weyn waxa weeye in soomaalida dib loo helo soomaali weyn dib loo helo si taa loo helana labadii hore ee asaaska u ahaa inay dib intay u wada hadlaan hal xidhiidh samaystaan xarig yaroo xidhiidha oo magac ay u bixiyaan magacaasaaday samaystaan saddex xarig oo kalena la laalaadiyo soomaali weyn way soo socotaaye kuwa kalena meel ay kaga soo xilmaan loo sameeyo oo magac loo bixiyo waa sida keliya waxaa ka jira adduunka maanta waxaa ka jira inuu kaga badbaadi karno dayn soomaali nahay sideed madaxweyne kagama badbaadi karno waxaan soo koobaa lay leeyahay maxaad uga tagtay dhulkaad xoreysay koonfur baad joogtaa dadku waxay u haystay koonfur iyo waqooyi istileen markaasoo sax maaha arrintaasi isbedelin koonfur iyo waqooyi haa koonfur iyo waqooyi anaa kuu sheegay koonfur iyo waqooyi isbedelin waa waxa wax magaradka ay dadka ugu sheekeeyeen waqooyi koonfur banu istili maalan koonfur dadka degan waxau badan haweeye raxan weyn dir koonfureed xaggeynu isku dili sn bay ahayn balabaduba haweeye sn buu ahaa madaxweyne ku-xigeen bay ka gaaren gudoomiye ku-xigeen bay ka gaareen beyska lagu yidhaahdo beyska mustaxiilna haweeye lahaa cali warniigli nimanka lagu yidhaahdo maxaan ku dhahdaaye dir koonfureed dee mustaxiilna way ka tirsanaayeen baahriina gaar bay usii ahayd saddex aag baynu ahayd asan bay ahayd hal aag baa goostay oo kii nagahay waqooyaha oo mushkiladaas dee nagu soo dhex dhacday un maxaan ku lahay way joogno yimaada waxagaa naga tegaysaan bay dhahday warmaydaan isan mahayn wax argagax wax laga argagaxaad yaa laga xumaaday okay dadka s m m ah taageerayaasheeda halkan joogay xamarkan joogay dhabarkay meel ku hayde wax sahlan mahaya taas yaan inta khaldan meel ay dhabar ku hayin ba jira hawey ku haya sidee loo ilaabaa axmed dheere bayladkii axmed dheere sidee lagu ilaabaa marka laleeyahay koonfur bayna la dagaalantay ee isagu inuu dhinto ka doortay inuu hargeysa garaaco
يقول لم تكهنها يسبب فتكوها هي الجرائية وخذورتي يسبب إنه الامتئام مال الجلعة أو بقى يبور له هذا إيش بديني سيدي كل لكن دوا بني أقول به رياضي لغسورها فائدة لغسورها فائدة هل كان حمرت لغسورها فائدة الجبرد لغسورها فائدة يا دارد سومال قال أنت قرأت اللي قد جيب مقالك لغسور بحناي قال جبر أنا كنت قال مني كورك يا مرسى وحروق كورة كور أصبعه وضع لبط طول ما صدق بول ما يلا وحش استال رمض الله ليك استوى كلاه التريبة أي هل كان بني بخش بيها وياه أو قال حلو قرن كذا حبشي بقى أيام ودك يقف ستي وغوي يقف ستي تلك هذا الدافع جديد ما يسا كده الدون ما يلي ما كسر الأولادين وحلو قد ولا يابا ما كسر شيء لا تقول سكرسين يدور كم وقتي خير بكسر من مال بكرنا حي ديارني هو استعجل أنا جاي نسوي دور مري شيء سوق هذا شو ولا وين سوق هذا والله حر يا مش والله يعني فرق بالوري سقط من جلي وريا هل كان إنك كبحة قارب أنت لوكا كبحين عليها وانت سمري أسلم الجوجي أو قفلة إلى ليه ما يقفل شيء أنا تشري حاجين نسكت ليكم حاجين رحون نسكت لي هذا ما بكون يشري ما بنسك يعني مرتاحون يوم ديكم فرنا بدي أسلم بابا مرجع واحد ضدك محمد جرت كذا ضدك الله وش هذا إحنا لا ندق على بي هذا تنلا صار وقت صعطوا كل هدوية إن لله وإن هذا إجزاء ده تاسو كلونه وحوية عيدا مبا أيا بوقتي ده دجال ما هي مي هذا بيرال كذا قال كذي شيء ما بيلي ما بدي ده بيبقى شو ده ما راح راح كذي سير هذا بيرال كذا يدي ده تكلا سانو أيا هل كنا بيلي هي يدي ده إن أي نقدان ده أنت بين لوش يقو ده اللي يرد ودي يرد قد أنت الأوروليو ضبه وصل شو بقول لي راح بشيء بس الدفاع ده بنتي بيقو قاعدين في الرد ده والله كلا يعني وحين إيمانا إن أي دوليتك ميرجار كاي ولي بيهرسي هل كنا قدسه كقاي بعدين واتم وسيدان نظام كدولتها كونفور اي عدو عدم كرم قيب تحي دولتي كده سنتي كونفور ها هرتك تيو ريسي دي واحدة تي عرطان بيهايد عرطان بوه ريسي عرطانا دي نظام خاصون بيهايدون لغسو دورنا يدي شروينه شروينه ودورنا ايو حانكو لحظة اي برلمان دورنا ايو برلمان بدحونا دورنا ايو نظام خلق بريغا لغسو سميهينا ونظام يدي وحي اي كسي هرين شري يتاك هرين ما يسلقين الى حد سلقي وكي عرطي لغسو سميهينا بدحونا تبوتي فكر كيسو ينو الحاج يستغن في الهين الوحن 4.5 في الهدو وانا هين ما هنقول هذي عن حق هاي رنتي سدى نصي حق ما ها سدى ها سدى حلوق بيسو حلوق بسدى حق ما ها لكن وحوه يقول وح كرأو سدى لما ايا اللوايو واتك انت الى هاد اللي قد تكر الايا سببت اي ان وان ما ونفوض هرمو يعني وح كرأو اللوب بالدلالة الايا مركا وحد كرأ دورين سوى حيارو ان موقتهم وحي وفي عنا ايانا دمك اللوغو قاتي وما دورين سوى مركا الى هاد دار دمك اللوغو قاتي كافر 25 كان بنقضوا ان ده مركي دنبنا نقضي دورشده دنبنا لو بخيي مخان قري هلكن هذا وداشن كو شغي لمدي اي غروودين كان نقضين لكن كورسا سو هايو شروينها دورناي ان بغاتنا ان كاسو كلا اي هيد او يي نفت الكود اودياش اوديال ان بغاتنا اوديال بل سبيي مركي بغاتنا اوديال بل سبيي ان نغا تمر بابا انه احابو ايا لو اقونسدي انه يحي اوديغا غود اي مثلا بيش اي ساقو كلا المحامي كل هذا مركا جديا السمين يجديا سأصحو العيا تذكر أم دي مركا شوغا مش وحم دي أمين سن أيامي أما ينو أمين سن المحامي كل هذا مركا أيامي مش مريا وحي أمين سن أيامي واحد بكسي هري غرو كي غسي هاي مبرجا هرو عشان أنتي دم أنتي كده دم بيسين ده ده لكن سكي شوغي يو ده ملاه ده بده سكي مادي يو I'm going to go to the house. ده هالكي وزير كان كان شري سبب مكان كه مكان أسلم طاعي بدها مركون عبد الظهير بان شلوه مرسان ليه رهان شلوه الأبا هالكي مكية
marka waxaan idhi waan inaan imaantan doonayaa sekuritaan loo joog karaayo iyo nolhan marka mana soo qornayo saamaxadna ma soo qornayo hay ogow way heeyo madaxweynaha nushibiya madaxweynu shaqo dahriyaalaha war cabdirisaaq saamaxad cidow diin bisayska inuu dib sidaasaan ku tegay marka sidaas ayaan ku tegay mar horena waan tegay markaa ka horeysay ah oo markii aan oodweyne ka degnay aan faraa badneyd cabdiraxmaan tuur iyo xasan aadan aan badneyn oodweyne ka degnay in ciga lu ahaa markaas maxaan kuleyay madaxweynaha ee burco aanu tagnay ee dabadna dee la aqbalay waxba waa la sameynka waxba waa wax in cigaal aan la shiray cabdiraxmaan markii dabada way soo noqday xasan aadan aniga markana meesha aan ku hadhnay markaana waan tegay marka laba jeer baan noqday laba jeer marna saamaxaad la saamaxaad maan kuran sidaasaan ku tegay markaa way iga dambaysay intan dambe hadda adig weydiisay intii aan ka sii maqnaa weeye intaan ka sii maqnaa weeye dagaalkii gumbur libaax bal ka warran marka hore waad noo yeeraa dul martay laakiin bal isaga noo faahfaahi waxaa la sheegaa inay saraakiishii markaa joogtay ee idiin soo gurmatay ay ka mid ahaayeen tawakal gruub iyo gudiyay tawakal ood lacag iyo siisay qaad ama sigaar labadaa midoodo ku baaqiya tawakal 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 wallahi arrintaasu waxa weeye maalintii dhoweyto waan daawaday hatii hore adiga duubto meel baa kala go-aalkaasan dib kaga noqonaya bal mid meel kala go-aan maalintii hore aad wejisan oo kale ahayd burburuxabay hayd badan markii burcaan ka soo baxnay waaniga ku yidhi waxaan ugu dambeyntii sal dhiganay goray ood oo dabeedna aan jamaacaad caynaashay intay yimaadeen baanu ku duulna sideed cisho dagaalku socday oo aan ka saaray burco ku noqdeen halkaa markii arrinku joogay ayaanu afar sarkaal baan markaa meesha ku joognay inaan miroo soo bogsado noo yimi kharashariya aniga cali hayaan waxaanu war ciidankiina waa badan yahay ciidankiina waa soo badan yahay gurmadkii waxbay noo yimaadeen daweynaga fagashta badda saaray dhinacii bariguna waa jilicsan yahay wax dagaal hadda ka socdaana ma jiro maxaa tala ah waa isla sanadkii inay dheertii wey waa markii daa buraa ka soo baxnay anaa soo baxnay markaa waxaanu ku tashanay inaanu ciidan sameyno hal guuto sameyno sideedaad la yidhaahdo sideedaad loo bixiyey ciidankaasu anaa markaa kaxayso madax ka noqday ciidankaasu uu deegaankiisu noqdo ciidanka koowaad iyo tawakal dhexdooda oo waraabaya soomaha oo ciidankana la dagaalgalo koowaadna la dagaalgalo tawakalna la dagaalgalo ciidan isku dhafana marka dambe aan ka dhigno lakiin hadda horta inaan ciidankaas sameyno sideedaa aan sameyno si aagaas ama farantaa baragay naga xigta ay usoo kacdo sidaasaan intaan ciidan ku sameyna baan degnay meesha la yidhaahdo warab ayaan degnay qolihii koowaad baan nagu shirnay shirkii anaa u tegay anaa shir ugu tegay gumbur libaax baan ugu tegay gumbur libaax degan ayaan ugu tegay in cali laangare layihahdo hadda halkan jooga cali afweyne beriga la odhan jiray hadduu laangare noqday beriga waa dheerin jiray laangare muu hayna oo isana tahaa wuxuu horta su-aashii halkan hadda wada joognaa horta su-aashii wixii ugu horreysa na weydiisay ma xasuusataa maalintii aad noo timi maya ma xasuusto waxaada tigi weydo waa riyaadaheen waa idinka raggii dagaal yahay ninta waa idin wada nool yahay anaga rag waa naga dhamaad waxay ku dhamaadeen ayaad nagu tirmi yidhi wada jooga adugu nimankaa waanu shiray waxaan ku shiray in iyana diyaar garoobaan aanaan diyaar nahay maxaan ku rahday in aan la dagaal galno ciidankana ay wax ku soo biiriyaan dabeedna tikinkana saddex bo tikinkana way keeneen ku-xigeenna way keeneen roobla timid la odhan jiray waa ku-xigeen i noqday markaa ciidankaasu ciidan sideedaad la odhan jiray anaa madaxa kahay timirna igu xigay awooddiisuna ay xaggan ahayd maxaan ku rahday koowaadna ay rag kusoo dareen tikinka ay kusoo dareen markaa ciidan isku dhafa ayuu ahaa marka inta badan dhinac bariga ayaan ka dagaalgeli jiray gumbur libaax markaa waxaanu helnay war ah in faqishti ay soo baxday gumbur libaax soo weerareyso dabada sideedaad iyo koowaadba halkii baanu isugu tagnay gumbur libaax baanu isugu tagnay meel walba faay iyo magacagaasay lahayd ayay kasoo dhaadhacday annagoo u diyaar ah ayay oo og inaynu soo weerarayaan inu soo weeraray sideed maalmood dagaalkaas socday isaguna sideed maalmood uu dagaalkaas socday markuu dagaalkii cuslaaday
توكل بنوسو قمي أجي نوسو قمي دي أودوين نوسو قمي دي مركا دغال سيدير عش السعودي لوضع نحن بدي خسارة وقبطي أنا وساء أنا قاعد سخيني وأنا عليني وأنا خرني ويبرد بقول نقدام أيوة هذا دغال عروس نورها وأنا حسوس طال منك إذا كوتيب باور كيسي أي يلا خيني وعينك هي السديدة هاي أي سوقتين العرب الأصل في إير أي سوقتين شندة دي سي يريد أو شندة دا كارتون في لبرة سرقين شوي قاطن صنع ذي الجارة ودار حسوس قرق سين وكتشر لك من ذي وكتشر أي إيه ما دينه مكاسان شندة دي بي دي بشندة من كقاطن دقال في هذا ما دبوا قالين دقال كده بوا قالينه فطبعا ما هو كده بنا رجع فلي لكن شندة دي سي حسوس قرق سين يعني سنشل نسيني ودن شري نسيني ذا كاوتي هذا كاها هذا دوح كرا دقال حجم بده ما لهم والله ما لهم والله قبل صوفين دعاية أنت قدم بيسي قبل خايس كوكا يعني هذا قبل كل ما دبها خسرت من عيسي أيو عبد الرحمن محمد عسان فور برونا وطا هي وهبينه في تبقى شو أبغى قلبه شيء يصير دقال كوسع دم بكله وادي ما والله لا وع ما أنت لا وع ما يصير الواقع هذه ما بوصل نقول برا الناس عبد الرحمن محمد عسان ها درك بدل ما يأخذ التيار كله من الأورنج ريم عبد السنجر يا كم بتهرب جيس ما أنت كله وعمي وقدم أنت لو أخذ التيار هل كمان أنت أخذ التيار كذا ما أنت راكوا شيء في الأرجنتين توكل بنيك ما دخل كاها مع الجروب ما تخيرك وقاري نيك توكل كم ما دخل هذا الجروب أيه وتجد ما دخل صبيري فصل داري يا رجل تاز وابدنا رجوا وابدنا وارن وابدنا وتوكل ربنا هاي توكل ليس دينا ربنا هاي مرخا إنا هتراوي إنا هتراوي بس أنا عطنا أحمد عسى أبو كيسة صحراء وريدي هكا هاي سرق مالن ألكا مرخا عبد الرحمن مرخي لا داوعي ودا دقوا دقوا هاي وبتبادين لكن يكير هاي ولا قفتي والوسو قبلين عبيك سوكا عمي شو ودح قلع رجل ده قال كوا ولا سلابي يوم ده حكي اسمه كاركود يوم عمل خاطر بعدين بس شو كل قط بس نيم بس مرك كاركود مرك هذا هو اللي مرك ساسا مرك وقدام بنتي يعني كل شيء بيني وحن حسوس تام أنت أنا غشيل كان يقول عاية وحن حسوس تام وحكم تام مرك مشات كن نقود مي شلون نقول مشات كن نقود مي وحلو حلو حسوس نيم وقتها عبد السلام راسن كو حسوس تام أيا وحن كور هذا أي شو نقود مي أيك عن تاني أنا بقول تاي هل بقولين الأستاذ وردايو دبنا نوصل صعبه بابور كينا قرحي يدبك يصير نوصل صعبه أي واحد حسوس تي هل خا هذا أي غير بعض اللي صدق إحنا يخ غير بعض هالخا وصدق إحنا يجيبه من تاني عبد السنيارة وقدام بنتي سو مركان مولمة لكن هو يخرون تي قام تمر كده مولمة لكن باشا جرابين اللي أولين جري باشا جرابين ما كران هروافي في لسه عظيم على أنتي أي بود وين سهلاني ها نحن كنا وعم بابور كه وده كنا وعمين أحمد معلن هارون زودي خلنا عدل كسر عدل كعنتي خلنا عدل سن نجبح أنتي برا عروس وشو نجسوق نجبح مرة سووا هني والله وهل كهيب الخد عادي هيب الخد عادي إيه نجبحي على ماشة كبح شو أقولك على أقولك ماشي وان كبح هاي وحنا غضب أنا كعنتي كلي استعمالية تي كلنا وطة تنسون وطة أيا كبح هاي مرة تحس حسوس تا كلنا زبوا حسوس تا مرة دار حسوس دار عدل عروس بوها دار كوجي سنين وها عليه حلي بشو هسيب بدنا ترجع سوق واحد إنتي واحد نوع بها هلاني أنا جا كوجي سنين ماشي أنا وها مني يجينا علينا أنا غرت النفط كايو وها ما هي طب واحد دت كوزو إيه قبل واحد دوم قبل دت كوزو جوستن سوما قصدي أنا كذا سوشي فيس لكوتني أيا الآمني وأنا كوي أنا جدد وراهين يعني وده ديدين أيه قدام بنتي واحد قاتهن جوهان كي بوعك صباحي يعني هرنا راسي تشنين ماشين اللي جدد ودين سد كوي من أسد أنا كوي شغال أي تهيد واحد لنا ورينا أمون أيهيد إن أمون أنا هذا دجال هر اللي جليني تبوشين هذا إنك أنت اللي صار قشة يدك تبغى خيسرم تهاي
هي هضيفها هي النجا هي ضفتي كذا ودن خاين ودقين أبدأ أنا شغل مني حسن يا نرطع يا يا مشروع الله ضعتي طبعا يا نرط وحي كوتها جان تيبا يكوتها جان أي قاتهن أنا نتهي مركين عقال الجوري شيء ودن كيون نبضه قويس هاي صار حبدي كنا عن الجوري شيء وليه يجيبان مركان الله الحين شارتر تي اس ان ام هي بوليتيكال بروجرام تي اس ان ام وخو هابا انو كان كشقيننا ودبدنا دين اي سومالي نغ خيقتي هي وردي كلي انو هشيسكا سو ودا غلين دغالنا بي دين اي نغ خيقن حمر اه يو اس سي اس بي ام اي انو نيمي انو جيددو مرخاي تahay وخي ان كوسو هشيناي اي سومالي وين هاد انا مركي سي ودا انو مرخا وخوناي وخو نوقوني رغ halkan aan deegaankiisi rasmi ah hayd aan ahayn Soomaaliweyn aaminsan halkii aan ku dhareen qadiman u dagaalanayna de hawl kale ay ka socoto oo Soomaaliland iyo goosasho ay ka socoto marka halka waxaad fahmaysaa in dadniman inaanu mahay aan maxaan ku rahbayay aanay daba fadhiin dadkoodii aanay daba fadhiin hadda waa iyagu ay aaminsan yihiin oo dadka leen la aaminsan yihiin Soomaali ama wagooy ha joogan ama dibadda ama halkan joogan aaminsan baan doonaa okay waxa marka halkan aanu ka qabanay lugu yimaada wax weeye baahiyaha dadka halkan jooga ay leeyihiin oo waxa aad ka qaban karto iyo shambadii Soomaalinimada halkan halkay taala waanu goosanay oo aan la aqoonsanayn weydo halka yaalla waxa uu wixii baahi ahaa ee Soomaali iyadoo dawlad ah looga baahna halkan yaalay shahaadada in qasiga dirgimo uu ka baxo oo doonay jaamacad inuu aado waan halkan shahaadada soo soo diraa mid Soomaali shaambadii Soomaali oo wasaaradda halkan uu lagu qabtaa marsiya okay qofka xanuunsanaya ee rabo inuu dibad caafimaad u aado waan halkan intu ma dad diyaarad soo raaco oo dheer qabo baasaboor halkan uu soo doonta halkaa jooga hantidu dhab halkan ay taala waxa hanti lahay halkan hanti la dhisay minuud iyo sidii mooyaanay halkaas ay taala hantidu halkaas ay dig guriyay iyo hadii wax tahay mid laga haysto oo gurigiisa la haysto waa tii si la sadde ku imanayo yaani muddo badan baan wax kale ka shaqeyn jiray ama aan xil hayn ama yanaan haynin yaani waxyaalaha ugu badan ee laga shaqeyn jiray waxa weeye nin hantidiisii nin kale haysto oo soo doontay oo yimi oo leh dhulkan aan dhigaalay dhulka yoon jirta garabtay ka caafimaadka dunida ka waxbarashada dunida ka waxa dunida wax badan oo baahiya oo dadku ay u baahan yihiin ba halkan yaalla aan wax ka qabanayna taa aan kuu sheegay marka misaal bay ahayd misaal ka mid ahaydo maan doonin in odayaasha halkaa fadhiyana ilaah idoo horta baahiya iyo su-aasha oo kale ayaa meesha taalle maxaa qabateen baa dee taalle ma garansa ayaa dee taalleyni okay marka tan taa ka sheekeyo in habaruu in saayimo cali baabuur la yiraahdo waa la yaqaan halkan joogo oo burcama kule maxaan ku rahay hanti kule iyo ganacsi kule fums kule fayl buu ii keenay wuxuu cabdisaaqo faylkaas uu waa kii oo gurigii maxamed xaaji ibraahim cigaal gurigiisi iyo dhulkiisii weeyey saddex sannadood ayaa hawsha la waday cidina soo saari weyey waaba sii fogaanay maalma ku soo sii fogaanay na arti qaalib iyo fatuud iyo cid walba timbir cid isku dayan saddex sannadood ha in hebel in hebel hebel waxa soo dhaqda ha hidi baan ana aftu ah ninka aftina oo ii hay aad xaj ibraahim xigaal madaxweyne soomaaliland weeye ra'iisul wasaare soomaaliye weeye siyaasi iyo wagooyi weeye siyaasi iyo soomaaliye weeye ka hadhi maayo dhulkiisa aanu ka hadhi maayo maayo anaan kiri bidin ahi kiri mana ka harayda ilaa nafti idaay hawsha waan kale marka isman ilaahdu waa ku maxaan ku laaday aqo maan hay hawsha waa igu guurisi ugu dambayntii muddo badan bay ugu may qaadan ba dariiqanka guud min sharaf la ah ayaa si fiican ula shaqeeyey si fiican ula shaqeeyey waxaan xasuustaa oo la ii sheegay gabadh ina carmiya ah
oo shirar la isugu yimaado Djibouti lagu qabqabin jiray oo halkan waxa ku dhacday heritage yelli ah oo ay qabqabin jirtay oo la isugu tagay halkan laga imi jiray Hargeysa meel lagu tagi jiray Djibouti ya maana ka hadlaysay dhageystayo anaga wax laga rag halka wax ka sheegaysa sheekada waxa ku soo dartay ku halka jooga waxba ma aha arin baan ugu tagay intaas oo bilood u joogay waxba waa qaban kari waayay waan dhageystay markii faylkan la ii keenay waxaan ogaaday la ii sheegay gabadhaas waxa ay ka hadlaysay in kanu ka mid yahay inuu kanu ka yahay gurigan dhulkan wayna arta qaalida la walaal ka dhaydayna kada wax dhashay ina yar jirdaash ina jirdaash xushan baa dhashay gabadha ina artana ina jirdaash xushan baa dhashay dii xagga kale ma isan musay waxaas markaa hawshaas ay u soo baxday shawsi ninkii ba meesha joogay isagoo raxaynkii isagaas u dhammayn doono alaayi xaal qoladii markaan u dhammayn qoladii warisada ahayd kelmad baan ku waxaan ku yiri dhulkii soo dhammayna hawshiina waa taasoo ugu haya ninkii gabadha ina carmiya waxaad u sheegtaan uun inay rag wax qaban karaan joogaan koonfur joogaan hadalkii in la gaarsiin karo ma hubo ma hubo marka baahiya fara badan oo yaalla dadka halkan degan ee ku haray ha noqoto dadkii hantida ku lahaya meel walba jooga ha noqotee waxaa soo maran ba ayaa kuu imanaya dee waxaad ka qaban karto aad ka qabanaysaa ka sokow dowladda halkan joogta naftalkeedu waxyaalaha ay leedahay Soomaaliya oo dhan ba ayaanu dee nahay ayaan annaga u sheeganayso de waxa kamid annaga joogitaankayga ka mid antay haddii waqooyi meeshan aanu joogin ri waqooyi aanu joogin dee koonfur iyo waqooyi saas u kale dee dhacu mid kale noqon lahay ma garatay marka xudun baanu nahay waxaan ku simaynaa inta dadku miyirsanayo ayaan lugta ku sii hayna ninkii la sheegay inuu arad sagaalka hor intii kugu dhacayeen tolkiga intaas ku sii naabi soo maaha marka waan ku sii simaynaa inta la isugu imaday soo miyirsanayso ee la wada hadlayo waxaan lagu heshiinayo wax kasta horta magacan Cabdirasaaq Gambayare horta sida ana waxaad ku gandhay su'aasha laa waxaad ku gandhay Gambayare asanta markaan waxayn horta nolol marxalad walba noloshaan gashaabo markaan burco joogaa dhalinyarada ha magac baan lahaa halkan markaan imiin imtixaankii aleebiga aan gashan magac kala lahay mara kuwa kale dib u geli maaye asanta markaan tagnayna laba magacba ayaa la igu yeeri jiray qolada reer galbeedku reer Hargeysa bowlagaa bay odhan jireen qolada reer Bariga Habarjaal Gambayar waa cumaamad aan xirin jirin cumaamadii madaxa lagu duwan jiray ee jabhada oo odhan si yaro u gaar bashu xirin jiray uun Gambayare labadii magac waxaa hirgalay kii deegaanku ii bixiyay Rabruc ii bixiyay ayaa hirgalay Gambayare baa hirgalay aniga naftayda hadda markaan magaca sheegay hadana Gambayare raaxin in la garanayo isma haysto aniga bogtay marka walada Habarjaal ay bixisay Gambayare koowaad bay bixisay ciidanka markaa isku dagaalka ku wada jirnay hadda iskula deegaankana nahay sidana wada hawlgelinay qoladaas aan Gambayray bixisay marka boodgaabka halkaas ku gudbay marka laga tago gabaygii gaaray marka laga tago gabay gaaray wada dhigistaan umaleynaya reer Sool horta shirkii burco si miisaan leh ay uga soo qayb galeen dadkan yidhaahda kamanaan qayb gelin run maaha wadadan goob joog ahayn raggan hadda madaxda mas-uuliyiinta garaadada ah ama aabihii baa joogay ama walaalkii ka weyn baa joogay intan hadda joogay inaan cidi ka joogin baa filaya raggii ka waaweynee baa joogay si miisaan leh siyaasiyiintoodii yar Cali Khaliif oo ka hadlaya inaad dhegeystaan umaleyn in badan aad dhegeysatay halkaa hal khalad baa dhacay oo saaxiibaday sameeyeen Muuse Maxamed Kahin Saleeman saddexdan ba mu aanaynaya waxa weeye muddo dheerba wax la tabanayay tabashadu iska soo socotay midday soo socotay tabashadu laascaanood buudlaan bay ahayd 2007 Soomaaliland la wareegtay xoog kulamay wareegin deegaanka ayaa qaadi ka joogsaday buundlaan iyo maamul xumad oodii qaadi ka joogsaday anigu kaalkacyaan joogay oo garoowan tegay si fiicanna waanu la socday markii hawshaas ay dhacaysay iyagaa raalli ka ahaa okay
شركة برعانة سبوحه كان أي وشوبي أدرى تبص على علي خليفة قليل نكلي هذا قرشة أي سري اسمع أحمد سمع أحمد سمع سمع تري وذين بشرت سومالي لاند لو ذلي حي ولو ذا قمع سني حي ولو ذا الدفاعي إن سمعنا اللي بهني مشروع صوحه بلو ذي حلقي سيلانيو هشيس بانا لقى قاري نب أيا لقى قاري لقى سيلانيو موسى يا محمد كاهين مركبا مضح بيها ينو حزب الحاكم كم راح كان قدومي كحرين بيها ينو سلا بان هل قد يوتشوك يوتشوك مركي سيلان يا ميشي وقبحينا موسى يميو قدومي هنوه مدحوين نوايه محمد كاهين قدومي كحرين كي نوايه يعني محاكم هذه وزير في محاكم هذه كوّدنا وياه وأول ضبطنا داخلي جاه. هل قالوا واحد طبعاً واحد تبيه وحي للاج علي محاكم علي خليفة إياه محاكم إياه خاتم الله للاج علي. لما يسترها وحزاب المعارض كونا أي أيام السبوح أي قيد أي وقيب هاي صدق الحزبي صدق الحزب قرر إياه حكومة دوبا. سيب واحدة يقول يا شباب أيه لوقا مع سما مركي سلام ماشي كم بحاي أيه موسى ماشي سوا فلسطين إنه هوش هالكي كوضع يا حيد ما يدعي الموسى واسطه مني مش كل الدو هالك أي كذب لها بنتي أي كقل واحد يرتوى هالك أوكي وليه رير سو الله وليه رير سو الله طبعا شدي مركي يسكد بطي يسكد بطي يسكد بطي halkii kamay aan baqadinay halkii kamay aan baqadinay maxaa ku raad iyaguna waxba kale leexday iyagana waxba kale leexday iyagana een wixii dhacayna ee laas aanu ka dhacayna hargeysana uu ka dhacay buu anagu ka dhacay ayra gaarna uu ka dhacay hadiisati hargeysa lagu dhaafay muuse iyo xukuumadiisa oo tii burca lagu dhaafay oo tii ceer gaaba lagu dhaafay oo lagu dhaafi waayey tii laascaan lagu dhaafi waayey halkaa inuu ku joojiyay ahayd xabad in dadka loo adeegsado ma yahay ciidamada in laga dulqaado weeye wada hadal in la wada galo weeye qorshe cali khaliifa la soo celiyo weeye ssc waxa uu madaxa ninka uu jiray maxaa ku raaday xag la toosiyo heshiis buu la galay dowladda intaas oo jeed buu wasiiraha haddana xisbi buu lahaa maxaa ku reeso baxay madaxweynu tartamayay qadaa ee waxay ahayd in dhinacii qaatumo in hawsheedii la dhameystiray ay ahayd haddana halka waxaan soo jeedinayaa baaqaya in ciidanka dul fadhiya xoog la iskuma haysan karo inaga xoog la inagu haysan waa inaan cid xoog kuma haysan karo ciidanka inta laga dulqaado wixii baaqday ee qorshihii khaatimo hore uga baqday heshiiska lagu ahaa iyo wixii cusub lagu darayaba iyo wixii lagu kordhinayaba in halkaas maxaan ku radaayay arag laga raadiyo oo aan xabad lagu raadin iyo dagaal lagu raadin marka la gaaro Soomaaliland lagu wada qanacsan yahay oo raalin laga wada yahayna waxa iman doonta oo loo gudbi doonaa Soomaaliland iyo Soomaaliya inay dabno had wada hadal wada galaan Soomaaliland oo midaysan iyo Soomaaliya inay wada hadal wada galaan halkaas bay ka iman kartaa rishida Soomaaliya arrinkeeda ugu dambeyn waxa noqon doona anigu aaminsan ma noqon doonin mid lagu kala tago inaan noqon doonin mid wax ummadda Soomaaliyeed ummadda oo kaliya maaha maxaan ku rahay qoomiyadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtay wax u dhan ah in la gaari doono magacii asal amna inaanu ku gebagaboobin inaanu meel xun ku gebagaboobin مصبحي أنا كهين مصبحي بنحول أسا أنا مقدم بين دون مجرم تاسا أمي سنة واحد مجرم سنة كنا بين دون أسا أم لما تخيرون أنا أنا نغنين أنا أنا أوبط كي أنا نقول أن هدى كونوا لا يكون أوبط أوهين أنا حبط هر لهذا أنا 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 أقول لك أنا حبط هر لهذا أعصب والله يا بني ما بكر العظم وحال هذا الله قهر الله تعرضي لليه دري لليه إيرلو لليه waa meel aad iyo aad u liidata weeye haddii halkaa dib loogu noqdo marka halgankii s n m yaan lagu gebagebaynin madaxweyne ka dambayn doona ma jiro s n m ahee
يعني لو كنت بجبيني حبض هرلا يلا عرات هرلا هذا بالعبط عصب يعني لو كنت بجبيني إيه هاللغة تبع عايف يعني يا بحلف يعني هاللغة تبع واحد ولا لي إيه واحد يصير ألم بما تقدر شقينا إيه أنت أصلا إيه جمع أنا خلود تبتر بيا صدق أنا الأس أنتها إما أنت سوما لا أقول ملاحظة إيه دبعت الله سبحانه كتغنى إيه يجوا ما تطوف ليه إيه يجوا ملاحظة أماها أنا كي حبض الجدي حبض الوحلينها حبضوا من من قنص حبض حلب من قنص تاريخ الإسلام من أيام بلف اللي قلتني وبتخر أيام لين أيام لوجت تيجي حبض لوجت تيجي قبل بيان لوجت تيجي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.